Heesaa reer Yurub oo caan ah ayaa isku dayay inuu samaysto shahaado been abuur ah isagoo sheeganayo islaamnimo. Hadafkiisuna wuxuu ahaa inuu guursado gabar Carabeed oo meelaha ka neekiso oo uu jeclaaday. Maxkamadda ayaa u diiday shahaadada, iyagoo u sheegay hadafkiisu inuu yahay si uu u helo adduun oo uusan rabin islaamnimo. Si uu u gaaro hadafkiisa, wuxuu akhriyay cilmiga Islaamka. Wuxuu ku arkay wax ka duwan wixii looga sheegay. Markaas ayuu si qanacsani ah ku islaamay. Markii uu u soo laabtay naagtii si uu u guursado, ayuu shardi uga dhigay inay ka tagto xumaanta, balse way diiday, wayna ka tagtay. Isagana wuxuu doortay diintiisa Islaamka ah. Waa heesaagii Talyaaniga ee caanka ahaa Balla Salvatore. Balla Salvatore wuxuu booqday mid ka mid ah dowladaha Khaliijka si uu bandhig caalami ah ugu qabto mid ka mid ah hoteelada waddamadaas. Xafladii ayuu ku bartay naag Carabeed oo meelaha ka neekiso, balse sheegato islaamnimo. Quruxdeeda ayuu ka helay, wuuna jeclaaday. Wuxuu ka dalbaday inuu guursado, iyadana si degdeg ah ayay ku aqbashay, iyadoo ku fikiraysay magac iyo hanti iyo caannimo. Balse maadaama ay Muslim ahayd, waxay u sheegtay diinteeda inay xaaraan ka tahay arrinkaas maadaama uu gaal yahay. Si loo xalliyo dhibkaas, waxay ka dalbatay inuu samaysto shahaado been abuur ah oo uu ku sheeganayo islaamnimo isagoo shahaadanayo. Heesaagii wuu aqbalay codsigaas, isagoo aaminsanaa inuu arrinkaas u sahli doono inuu helo rabitaankiisa shahwaaniga ah. Wuxuu yimid wasaaradda awqaafta. Wuxuu u sheegay inuu rabo inuu islaamo, shahaadateykana loo qabto si uu u helo shahaado u sahlayso guursashada gabar Muslimad ah oo uu aad u jeclaaday. Mid ka mid ah mas'uuliyiintii ayaa dareemay ninka inuu rabo shahaado keliya oo uusan rabin islaamnimo. Shahaadadiina waa loo diiday maadaama damciisu ahaa adduun, taasina ayna ahayn mid sax ah. Fanaankii isagoo xanaaqsan ayuu dhahay, diinta Kirishtaanka ah qofkii rabaa soo geli karo, sababtuu raba ha u soo galay. Ninkii mas'uulka ahaa ayaa dhahay, diinta Islaamka waa diin uu Alle ka soo dejiyay samada si ay u wanaajiso nolosha adduun iyo aakhiraba. Kama xishoonaysid miyaa sheegashadan beenta ah adigoo raba inaad gudato shahwo? Shahaadadani waxay ku amraysaa wax adag, mana qaadi kartid adigoo dhamacaan leh. Mas'uulkii ayaa kula taliyay inuu akhriyo wax badan oo ku saabsan Islaamka si uu wax uga ogaado. Wuxuu siiyey kitaabo tarjuman. Bilooyin uu akhrinayay kitaabada la siiyey iyo kitaabo kale. Intii uu waday akhrintaas ayuu yaqiinsaday wixii uu ka aaminsanaa Islaamka iyo wixii looga sheegayba inay ahaayeen been abuur iyo baadil, si toos ahna uga soo horjeedo qiimaha iyo wanaagga Islaamka. Wuxuu kaloo yaqiinsaday diinta Islaamka inay tahay diin xaq ah, dadkan ugu yeerayso akhlaaqda suuban. Markaas wuxuu go'aansaday inuu shaaciyo islaamnimadiisa si daacadnimo ah, isagoo meel iska dhigay damciisii hore. Wuu islaamay, magaciisana wuxuu ka dhigtay Moxamed Cabdullaahi Al-Haadi. Markaasna wuxuu yidhi, muslimiinay, hurdada ka kaca oo diintiina u laabta. Adduunka adinka ayuu idin sugayaa. Alle u run sheega, adduunka ayaad hantinaysaan. Fanaankaas masiixiga ah intii uu waday baaritaanka Islaamka ilaa uu ka islaamay, naagtiina waxay sugaysay shahaadadii been abuurka ahayd si uu u guursado, ayadana ay u hesho caannimo iyo magac. Boqorkeedii riyada wuxuu ka soo dahay bilooyin, iyadana waxaa qabtay murug. Kadib ayay raadisay si ay u ogaato sababta uga soo dahay. Wuxuu ugu jawaabay inuu rabitaankiisa ku islaamay, diinta xaq ahna uu qaatay. Iyadana wuxuu ku booriyey oo u sheegay wanaagga Islaamka oo aan diin kale laga helaynin. Naagtii intaas uu hadlayayba si la yaab leh ayuu u fiirinaysay, sida qof arkay qorraxdii ka soo baxday galbeed. Layaabkaas wuxuu kordhay markuu u sheegay inay ka tagto xumaanta, ayna u laabato diinteeda si uu u guursado. Shardina wuxuu uga dhigay inay ka tagto xumaantaas sidii ay markii horeba iyada ugu shardisay. Taladiisana way diiday. isagana wuxuu u soo jeestay
noloshiisa quruxda badan ee Islaamka.